gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi oo warfidiyeenada kula hadlaya xarunta banka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa uu sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ka bixiyay talaabooyinka laf dhabarta u ah inuu sare u kaco qiimaha shilinka Soomaaliland isla markaana uu hoos u dhaco qiimaha lacagta dollarka sidoo kale waxa uu gudoomiyaha banka dhexe u nasiib darro ku tilmaamay inay wali halkoodi taagan yihiin isla markaana ay shacabka wax kaga yibinayaan ganacsatadu halkii markii hore u taagnaa qiimaha dollarka gudoomiyaha banka dhexe oo arrimahaasi si faahfaahsan ugu hadlayna waxa kamid ah hadaladiisi banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo adeegsanaya awooddiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka 4 heer number 54/2012 oo tilmaamaya in banka dhexe uu mas'uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha waxaanu qaadnay talaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Soomaaliland oo sidaan hore u sheegay kor u kacay 25% taasoo laga dareemayo dhammaan suuqyada jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba inkastoo sarifka dollarku toddobaadkan oo dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka landka haddana ganacsada waaweyn hudheelada meheradaha bakhaarada iyo retailer shopiska dukaamada yarar waxay halka dollar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka landka ah waxaa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay jaamacadaha iyo dhakhtarada haddaba banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku salaysan Soomaaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin dulsaarka noocaasi waa xaaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shareecada Islaamka sidaa awgeed banka dhexe ee Soomaaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ee khuseysaba inay sarifka dollarka ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicirkii uu taagnaa waqtiyo hore oo lasoo dhaafay waxa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrinkana khuseeyo inay qaadaan talaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku salaysan sarifka dulsaarka ah. Annagu dhowraynaa daryeelka guud ee dhaqaalaha dalka iyo isu dheelitirka dhinacyada ay khuseyso ee ah kuwa shilinka ku helo income-ka iyo qolooyinka ku helo ee dollarka. Banka dhexe ee Soomaaliland wuxuu faragelin ku soo samayn doonaa oo suuqa soo dhexgeli doonaa haddii oo shilinka Soomaaliland hoos uga dhaco 8,000 oo shilin. Waxa kale oo aanu faragelin ku soo samayn doonaa suuqa sarifka haddii uu shilinka Soomaaliland kor u dhaafo 9,000 oo shilin. Taa macnaheedu waxa weeye in halka shilin halka dollar sarifkiisu uu ku dhex ciyaaro 8,000 ilaa 9,000 inta u dhaxaysa. Intaas ma soo faragelinno oo waxa xukumayaa suuqa baahida suuqa xukumaysa. محمد عمر طارق ستار تي في هرقيسة.